dagaal culus ayaa al-shabaab iyo ciidamada deegaanka Saakay waxa uu ku dhaxmaray deegaanka Eelcade oo ka mid ah deegaanada gobolka Iran. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan xoogaga al-shabaab ay isku dayeen inay gudaha u soo galaan deegaankaas si ay sidoo kale deegaanka kale hoos yimaada. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in al-shabaabka deegaanka Eelcade aagisa lagu arkay hayeen kuwaad u hubaysan isla markaana ujeedkoodu ahaa inay uga sii gudbaan qayb ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. ciidamada mas-uuliyiinta ee deegaanka ayaa ka warhelay xogta al-shabaab waxaana bilaawday intaa kadib dagaal xoogan oo u dhexeeyay labada dhinac oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. waxaa suurtagal ah in ujeedka al-shabaab ay ahayd inay ka sii gudbaan deegaanka Eelcade isla markaana ay u talaabaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagu dagaal culus la sii geli lahaa ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee iyo booliska loo yaqaano. xubno ka tirsan ciidamada mas-uuliyiinta ayaa inoo sheegay in xogta al-shabaab ay ka heleen ciidamada deegaanka ee loo yaqaan liyo boolis iyo sidoo kale dadka deegaanka. saacadii la soo dhaafay waxaa la arkay ciidamada liyo booliska oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanka Caato oo dhawaan dagaal xoogan uu ku dhaxmaray al-shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee liyo booliska loo yaqaano. inkastoo dagaalkii xilliga ka dhacay deegaanka Caato qasaare xoogan uu ka soo gaaray al-shabaab iyo sidoo kale liyo boolis hub iyo sidoo kale maxaabiis la kala qabsaday, haddana al-shabaab ayaa u muuqanaya inay mar kale ku soo labiciliyeen deegaanka Caato si ay gudaha ugu sii galaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. ciidamada mas-uuliyiinta ayaa sameeyay iskaabin xoogan oo ku aadan in deegaanka Eelcade sidoo kale deegaanka kale al-shabaab ay kala dagaalamaan, manahan markii ugu horeysay al-shabaab iyo ciidamada mas-uuliyiinta ay ku wada dagaalamaan deegaanada galbeedka magaalada Beledweyne. sida xogta hordhaca ay sheegayso, ma jirto xubno ka tirsan al-shabaab oo u gudbay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. sidoo kale waxaana la ogeyn dib u sababulida al-shabaab ee wadani ku aadan sidii mar kale ay u rumeyn lahaayeen qorshahooda ah inay dagaal ku qaadaan ciidamada liyo boolis ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. dadka deegaanku waxay inoo sheegeen saaka laga barakacay deegaanka Eelcade iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada iyadoo laga cabsi qabay dadka saameyn ay ku yeesheen dagaalkan xoogan dhexmaraya al-shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee mas-uuliyiinta loo yaqaano. ciidamada mas-uuliyiinta ee ku sugan galbeedka magaalada Beledweyne waxay al-shabaab dagaal la galayeen ku dhawaad 10 sano la soo dhaafay, waxaana jiro guulo ay ka gaareen inkastoo dhankooda xubno muhiim ah laga dilay. maamulka Hirshabeelle ayaana weli ka hadlan dagaalkan saaka ka dhacay deegaanka Eelcade ee gobolka Iran una dhexeeya al-shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee mas-uuliyiinta loo yaqaano. waxaa dhawaan fashilmay howlgal uu hogaaminayo gudoomiye ku xigeenka maamulka ee maaliyadda gobolka Iran Abuukar Cabdullaahi Maade, kaasi oo laga bilaabay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne oo ah halka maanta dagaalkan uu ku dhaxmaray al-shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee mas-uuliyiinta loo yaqaano. dhanka kale al-shabaab weli kama haysan hadlan dagaalkan saaka dhaxmaray xubno ka tirsan xoogagooda iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano mas-uuliyiinta, kaasi oo ka dhacay deegaanka Eelcade iyo sidoo kale khasaaraha xaggooda gaaray.